halkan si xasiloon u fadhino una nimaadno. Mahad ee ka gadaal waxaan bogaadinayaa hagayaasha hirgeliyey barnaamijka bandhigga buugaagta Borama oo ay ugu horeeyaan bahda Xikma Foundation. Si kaliya laba bana bogaadinayaa. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa mar labaad weerda ama erayga ay soo qaateen ee ah sanadkan xasilooni iyo horumar. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanay qorin kelmadda iyadoo Ingiriisi ahe ay qoreen iyada oo Soomaaliya. Waan ku bogaadinayaa. Aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kalkii saddexaad bandhigga buugaagta Borama. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanso aan isleeyahay way khusaysaa waxa aynu halkan u fadhino xasilooni iyo horumar. Ilaa xasilooni la helo horumar lama gaari karo. Qof xasiloon ayaa ka fekeri kara horumar. Marka aynu helo qof xasiloon ayaynu heli karaa bulsho xasiloon. Markaasaynu mujtamac ama qaran ama ummad xasiloon aynu heli karaa oo gaari karaa. Ilaa uu qofku xasilooni dareemo nafseed kama fekeri karo horumar. Sidaa awgeed maansadaydu waxaa laga yaabaa inay qof la hadal u badnaato si uu qofku xasilooni u dareemo markaana uu gudbo qaran. Maansada waxaa la yidhaahdaa qof ahow qofnimada baa la yidhaahdaa. Waxay odhanaysaa qof ahow qofnimada qami iyo lahow yool ku quseeya keligaa. Hadday kaa qabsoon tahay ama qawiyo dheer taal wixii eebba kuu qoray marna kama qadaysidi haqawadin ayaamaha. Qadartiiyo nasiibkiiyo kuna qanac wixii dhaca. Rabbigii quweysnaa qaaradaha adduunyada inuu qayba soo rogay ama dilo qofkuu rabo qudraddiisa weeye qirsanow Ilaahay. U qabsoon walaalkaa. Wax khasaare keeniyo quruufaad ha aamini. Qabo baytullaahiga ku qusho salaadana. Adooqa wanaashalay ku caddaa qadhaabsade. Qandi beri ku saaraa xadiiqaa dirkaar rogo sidii awr qasaaleed sibruhun ha qoysane qurxi hadalka kaa taga. Qarfe adiga oo maray qatanaa habeennana haddii ruux ku qaabilo wixii quud lagu helo qanqankuun ha haysane isqanjiidi dawacan. Haddii dood la qaybsado hadal qaamudkii galay ha iskala qamaadini bal qiyaas u xaadiran. Haddii qaayid aad tahay qoyskaaga ruuxa ah dadka ha u qisaasine nac qaraabakiilkoo qaynuunka raacsi. Wixii kuu qorshaysnaa qabyayaanay kaa noqon hana qoomamayn shalay wixii kaa qalloocsamay maantaase xeer qabo. Qof aqoon le baad tahay. Layli baad qabtaa badan. Qaran baad metelaysaa. Qof haddaad wargaadhsiin afafaan isqabanayn ha isku wada qasaasili. Oo halkaa macna ahaan waxaa jirta inta badan dad baa intay halkan ka tagaan ha u badnaadeen qolyahan jooyadu raalli hayga ahaadeen iyagay u badan yihiine intay miyi tagaan bay dad miyiga jooga shirinayaano waxay odhanayaan halkan hooyo waxaan u nimi ama halkan waxaan u nimi bulshooy baahidiina koowaad inaanu asas garayno. Markaa priority-iinii koowaad wuxuu noqday biyo. Si taa loo sameeyana waxaanu doonaynaan water recatchment idiin sameyno. Hooyadii saasay u eegaysaa dadkanu la hadlayaa waa dad Soomaaliya
mar labaad isiimeen kuna qana xaqiiqada adduunyada qardoofiyo qalad kama dhammaadee haddii ruux ku qoonsado qanci waa su'aal furan qarni tegay dadkii jiray qisiskooda baadho kula kulan qubuuraha qayb kastay ahaataba wuxuu aadmi qaban karo qof awooda baatee hanku yaanu kaa qoyn qof dhowr qarni dhintay ka hor sida keliya aad kula kulmi kartaa waxa weeye adigoo buugaagtii iyo aragtidii uu qoray akhriya kadibna ku dhaliila ama ku aqbala ama kaga hor yimaado qarni tegay dadkii jiray qisiskooda baadho kula kulan qubuuraha qayb kastay ahaataba wuxuu aadmi qaban karo qof awooda baatee hanku yaanu kaa qoy qurbajoog haddaad tahay qarbaday daddaansheen hala qaab ahaanine qaaradda dhex joogtiyo qarankaad la nooshahay qutadeeda raacday qayb ka nuqo wanaagana qurux shay la yaahdo ummada isla qaateen kuma taallo qaamuus waxa uu u qeexaa qof kastaa siduu rabo qaabka aad u eeg tahay hadday qaar saluugaan haqawadinka aad tahay isu hayso qaangaad marka hore qof baad tahay qoyskii aadan baad tahay waxaan malagu qaban karin aduu qaadir kuu dhiga qunahaan adduunkuna aduu qaabkan kuu yahay adaan qaban karaankaa sidii qarandii haw dhiman qalinmaalku waa kuma qalinmaalku waa ruux qisiska iyo faallada qore maalmihii tegay qasadkiiyo ujeedkana ku xasiliya qaabka haddii uu qoraal jiro qaaraddan ku noolahay qoonkeennan jooga qisaduu ku soo galay layskuma khilaafeen qubanaha adduunyada qalinkaa sifeeye qabatima dhammaantiin kol haddaan qiraal jirin haa kol haddaan qiraal jirin qof dheh eray munaasiba hana quursan garashada hana qoonsan garashada hana quursan kii dagan kol haddaan qiraal jirin qalinduurre haw dhigan qablay ruuxa kuu xidha halka qorigu kaa muday mar labaad qaniinyada yaad ka qoomamoonine wax ku qaado tii hore qofka wada xumaantee iyadaan qalooc jirin qalalaase huriye dadka kala qaleeyow waxaad qoomaysaa nabad waxaad beeraysaa qodax qardaa meel xun kuu taal qeelin baad cunaysaa naftaadaad u qarisee adaa qoomamay subax qalwo ha isku soo ridin qoqob ha isku soo xidhin ha isku roorin qoolbaas adoo yeelan kara qaran kur qabiil ha soo xidhan qunsul adiga oo kara qunjuraafa xiisayn qolayaanay kaa dhigan qabna meel isaga taal qasadkuna wuxuu yahay adoo qaawan baad timi adoo qaawan baad tegey qof ku raacayaan jirin qaadir baad hor tegaysaa qabri baad gelaysaa qaadir baad hortegaysaa qasadkuna wuxuu yahay qawad oo nac reer hebel wabilaahi tawfiiq maalin sar iyo dabaabo saraaad iyo aad buu mahadsan yahay abaan axmed oo maasadii uu ugu talagalay barnaamijka furitaanka ah inala wadaagay iyo aragtidiisa ku aadan